taliska ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa bandow soconaya 24 saacadood ku soo rogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib weerar saddex qaraax ah oo maanta ka dhacay magaaladaasi. Taliyaha ciidamada booliska magaalada Beledweyne Labe Xidig Bashaar Xuseen Jimcaale ayaa shacabka Beledweyne ugu baaqay inay guryahooda joogaan sababo la xiriira cabsi laga qabo qaraaxyo kale. Wararka laga helay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in caawa guud ahaan xafadaha magaalada Beledweyne lagu arkayo ciidamada fara badan iyadoo dadka qaarkood ay bilaabeen inay dhaqan geliyaan bandowga taliska booliska Beledweyne soo saaray. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta la caawa aad u kacsan kadib weerar qaraaxyo ah ay ka dhaceen, waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu sheegay in qaraaxyadaasi isaga lala damacsanaa in lagu qaarajiyo balse uu ka badbaaday. Xarunta qaraaxyadan lagu weeraray lama galay waxay fadhiisan u tahay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta kale ee Hirshabeelle. Dhowr mas-uul oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku geeriyooday qaraaxyadii isxiga-xigay ee Beledweyne maanta gilgiliyay, kuwaas oo qaarkood gawaari loo adeegsaday halka kuwa qaarna dad ay isqarxiyeen. Inta la ogyahay dhimashada ayaa haatan ku dhow 50 qof, halka dhaawaca uu aad uga fara badan yahay tira intaasi ka badan. Wasiirka ka tirsan Hirshabeelle oo ugu horreeya wasiirkii caafimaadka maamulkaasi ayaa ku geeriyooday qaraaxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu tacsi tiiraanyaal u diray dadkii ku naf waayay weerarkii argagixisnimo ee Beledweyne maanta gilgilay. Qoraal ka soo baxay Filo Soomaaliya ayaa sidan u qornaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku naf waayay qaraaxyadii argagixisnimo ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay dadka dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraaxyadan arxan darada ah argagixisada halkaas ay ka fuulisay in Alla u boogadhayo, isagoona xukuumadda federaalka Soomaaliya ku amray in si degdeg ah gurmad caafimaad ugu fidiso dadka qaraaxyadaasi dhaawacyada ay ka soo gaareen. Magaalada Beledweyne maanta waxaa gilgilay qaraaxyo aad u fara badan, kuwaasoo qaarkood ay fuliyeen dad isku soo xira waxyaabaha qarxa, halka kuwa qaarna loo adeegsaday gawaari nooca xamuul ka qaada ah. Hirshabeelle si gaar ah Beledweyne maalmihii dambe waxaa uga soconayay howlgalla kana kooxda arxanka daran ee Shabaab. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ka tacsiyey hayaa dhibaatadii baaxadda lahayd ee argagixisada nabadiidka ay u geysatay ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Argagixisada waxaa lagu yaqaanaa markastay xanuun dareemaan ee ciidamada dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka deegaanka ay gacan adag ku qabtaan ambay xanuujiyaan. Waxaa lagu yaqaanaa inay qaraaxyo dadka shacabka ay la eegtaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay xanuunka dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Dadka dhintana waxaan u aragnaa in waqtigoodii dhammaaday. Kullu nafsin daa'iqatul mowt faidaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna saacatana ilaahay leeyahay. Dadka dhintay waxaan aaminsannahay ummad aqiida lahaan nahay oo islaam ah, waxaan aaminsannahay waqtigoodu inuu dhammaaday. Dhibaatada iyo xanuunka dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Haddii ilaahay raalli ka noqdo, dalkana waa laydinka saarayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, in cadowga nabadiidka ee nolosha u diiday ee aad arkaysiin inuu meel uu dhaafaayo aysan jirin, uuna guri kugu dhaafaynin, uuna masaajid kugu dhaafaynin, uu nolol dhan uuna ku ogolayn. Dadaalka iyo dagaalka aad ku wadiin ha lagu sii wado. Waa ka adkaanaynaa Ilaahay idinkiis, allaantala saarahaynaa, xooggaynana waa isugu geyhaynaahe. Ha lala dagaalo, xanuunkay dareemeen ha lagu sii wado, dalkana waa laga sifaynaa Ilaahay idinkiis. Guud ahaan inta ku shahiiday dadkii qiimiga badnaay oo isugu jiray mas-uuliyiin kala duwan, waxaan leeyahay Ilaahay jannada haydinka waraabiyo. Waa shahiideen idinkoo dalkiina iyo dadkiina difaacaya dhimateene. Ilaahay idin naxariistaan leeyahay, gaar ahaan walaalaha Jabuuti, ciidamada Hiil walaal, dadkii ka dhintay iyagana waxaan leeyahay Ilaahay haydin naxariisto, dadkii dhaawacmana Allah haydin caafiyo. Naftiina iyo maalkiina aad u hurteen ummadda Soomaaliya sidaad nabadgelyo iyo barwaaqo u gaarsiin laheedeen, waxaan leeyahay Ilaahay inta dhimatay jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ballanteynu waxay tahay inaan adeegan ka qaadno, inaan la dagaalanno cadowga, inay xanuunka ay dareemeen aan ku sii wadno, inaan laba jibaarno dagaalka
iyo ma aragtaya xoreynta aan ka wadno deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan dhibaatooyinka ka dhacday inta ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay haydeen naxariisto haday tahay dhibaatooyinka qaraxyada maanta dhacay iyo haday tahay dadkii qiimiga badnaay ee ka horeeyay ee dagaalada ku dhintay foolka foolka ahay intaba waxaan leeyahay Ilaahay jannada ka waraabiyo inti dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo ballantayno waa inaan dadaalka si laba jibaarno ballantayno waa inaan adadeeg iyo kalsooni ka qaadno waxaa xaqiiqa way jabeen dalkana waa laga ciribtiraa Ilaahay idinkiisa ballantayno waa inaan dagaalka iyo dadaalka si laba jibaarno iskuna duubnaano aad iyo aad u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحريستو دادكي مسؤولين تهاي إيا دادكي شعبك هاي وساك هالكا كو غيريودي إلهي هاو نحريستو إلهي هاو نحريستو إلهي سمري إيمان هالغا سيو سوماليون إلهي سمري إيمان هكا سيو وساك هيكا لعاي مغالا بلد ويني umadii ku geeriyootay waa ka tacsiyadeena waxaan leeyahay gacanka xaq darana diishay Allah u naxariisto kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo waxaan leeyahay waa argagixisada falalkii lagu yaqiinay oo fulaynimada ahaay oo nacasnimada ahaay oo maxaslayska ahaay waana lagu yaqiinay hadda waxaan ka filay waayneyna maahan waxay rabaan dadka Soomaaliyeed oo argagixisada la diray inay ku niyad jibiyaan inay ku cabsi geliyaan waxaan u sheegaa inaan lagu cabsoonayn ayna dadka la diray argagixisada inay ku cabsi geli karin ama aysan ku fulaynimo geli karin waa dhiiri baan ka qaadaynaa adadkaanan ka qaadaynaa abaabul ay noo tahay dadka Soomaaliyeedna waa ku abaabulmayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed argagixisada wixii ka soo gaaray meel kasta ay joogaan ay saaki u dambeysay beledweyne waxay ka sameeyeen Ilaahay ha u naxariisto waa falalkoodii xumaayo guracnaay oo argagixisada ahay oo fulaynimada ahay dad kale ay ku cabsi gelinayeen waxaan u sheegaa warnimo uu saas ku cabsamayno waa idigu ogeyna dhaqankan mana idiga cabsanayn mana idiga cabsan doono waxaan idin leeyahay marka isku talagala waa isku talagalaynaa Ilaahayna waa talada waa loo saaranta qof waqtigii loogu talagalay ka hor dhima doonaana ma jiro waqtigii loogu talagalay ka hor qof dhima doonaa ma jiro anaga dad islaam ahaan nahay diintiisa ku kalsoon aqiidadooda ku kalsoon qof walba waqtigeeda Allah haya waqtigii dhimanaysa Allah og qofna kama soo horumari karo annagana ku cabsamayno waxaan Alla ahayna ididila ma aaminsani haddii ku cabsanayno argagixisadiina mar hore aan idii hugaansami lahayn ma idii hugaansamayno dadka Soomaaliyeedna waa ka kaceen hurdaday shalay hurdaay waa ka kaceen dad islaam ahay idii qabeenay way ogaadeen in la islaan ahaynaha dad arxan lay idii qabeen way ogaadeen in arxan lahaynaha waana iska kiin dhicinayaan Ilaahayna waa tala saaranayaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto mar labaad kuwii dhintay kuwii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo kuwa noolna waxaan leeyahay iska dhiciya waa la iska dhici karaa Ilaahay waxaanaynu idiba dili doonaan Ilaahay aa idi abuurtay waqtiga nimana diin Ilaahay aa og waxa idi dilaan Ilaahay aa og anoo fursaddaa ka faa'iidaysanaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa uga mahadcelinaa halkan dowladda Soomaaliyeed siday dadka Soomaaliyeed u dhiirigeliyeen waana ku hoggaaminaynaa anigu waana ku garab taaganahay aad iyo aad ayaan u mahadsanahay.